wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland maxamed haaji ismaan chama iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminaya oo ay ku heliyaan safiirka Soomaaliland oo fadhiya dalalka Norway iyo Denmark iyo masuuliyiin ka socda dalka Norway oo maanta socdaal ku yimid gobolka Gabiley ayaa kormeer ku soo maray magaalada wax soo saarka ee Arabsiyo wasiirka beeraha Soomaaliland iyo wafdiga uu hoggaaminayo oo kormeerkani sidoo kale ay ku helinayeen barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo miyaha degmada Arabsiyo ayaa buuqday beeraleyda magaalada Arabsiyo wasiirka wasaaradda beeraha Soomaaliland Maxamed Haaji Ismaan Chama oo ka hadlay kormeerkani ayaa sheegay in degmada Arabsiyo laga hirgelin doono dugsi lagu barto wax soo saarka dhinaca beeraha kaasi oo sheegay inay hirgelinayso hay'ad ka socota dalka Norway sidoo hadalka u dhigay ninka deeqsiga ee reer Arabsiyo ah ee dhulka inta la bixiyay ee wasaaradii ku soo wareejiyay horumarinta beeraha waxa weeye taasi waa arrin aan imanka midna samayn karin waa nin geelisi oo dhan bixiyey hata imanka dhulka inoo geela meelga hore geela sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay safiirka Soomaaliland u fadhiya dalka Norway oo isagu mashruucani keenay Soomaaliland iskuulkan markaa iyo waxa laga soo doortay waa arrinimada beeraha u leedihiin sida maaragtay aad u qiimeynaysaan haddii la yaraa dhulna siiya aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiire iyo guddoomiyaha degmada Arabsiyo ayaa iyaguna dhinacooga uga mahadceliyey wasiirka wasaaradda beeraha iyo safiirka Soomaaliland ee Denmark iyo Norway mashruucani wax soo saarka beeraha lagu tayeynayo reer Arabsiyo diyaar waxay u yihiin inay xalaal wixii looga baahdo oo iskuulkaasa oo dhul ah ay bixiyaan markaad cabirka la timaadaan iyo inta aad u baahan tihiin si gaar ah waan ugu mahadcelinayaa runtii communityga odayaasha waxgaradka iyo haweenka iyo dhammaan bulshadu sida ay ugu heelan tahay runtii waxqabadkaas diyaarna ay u yihiin in looga faa'iideeyo iskuulka boodhanka waxaynu ugu soconaana waxa weeyaan mashruuc dhagaa inaynu eegno ama la isla yar indhaindheeyo dugsiga beeraha ee boodhanka la doonayo in laga dhiso degmada beeraleyda Sekeriye Nuux Ibraahin Televisionka CBA gobolka Gabiley.